waxaa maanta lagu qabtay magaalada Buurhoole ee xarunta gobolka ay munaasabad si heer sare ah loo soo gaasimay. Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay macadka sare ee Abyan. Ardaydan ayaa dhammaaday 22 arday, waxa ayna ka qalinjabiyeen kulliyadda caafimaadka qaybta nursing-ka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo ah maamulka sare ee macadka Abyan. dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Cabdullaahi Caafi oo ka mid ah macallimiinta macadka sare ee Abyan, halkaan ku guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii. ugu dambeyntii waxaa telefishinka caalamiga Star TV la qaybsaday farxaddii ardayda ka qalinjabisay macadka sare ee Abyan. Waxa ayna halkaas ugu mahad celiyeen macallimiinta soo gaarsiisay heerkaas. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buurhoole, xarunta gobolka Cayn.